kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka siyaasiyiinta, aqoonyahanka urada haweenka, salaadiinta iyo duubabka ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Banaadir, waxa ay kaga warramayeen kulanka ayaha beesha dhexdeeda iyo doorka ay xilligan ku leeyihiin in ay ku yeeshaan dowlad wanaagga dalka. Xubnaha ka qaybgalaya kulankan ayaa sidoo kale waxay aad u dhaliileen xildhibaanka beeshan ku matala golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen in uu la safan yahay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dhaliishan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in taasi ay caqabad weyn ku tahay doorka beeshan ay ku leedahay dowladda federaalka ah ee dalka. Ibraahim Maxamed Amiin iyo Xasan Bayaamin Xasan Indhool oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ka qaybgalaya kulankan ayaa sheegay in aysan doonaynin in beesha caqabad ay ku noqoto dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaanka ka soo jeedana uu ku baaqay in uu wax ka bedelo siyaasadda ku wajahan dhinaca mucaaradnimada dowladda. Iyo haddii ay tahay dowladda hadda dalkan mas-uulka ka ahba in baaqa halkan laga soo jeediyey laga jawaabo, beeshana waxaan u sheegayaa in ay ka tashato si aysan u dhicin mar dambe tan oo kale. Hadda waxaa khasaaray saddex sano qofkii mushaar ku qaatay, magaca oo mushaarka ku qaadanaya, yacnii waxaa waaye, waa aan waxba ku qabanin. Ma aha ninkan nin keligii shaqo soo doontay oo wasaarad yimid, waa nin dad magacood ku yimid meesha. Meeshuna waa inay tashataa oo ay maaragtay sidaan oo kale si aysan u dhicin laga tashaday mudan tahay. Dowladda oo la shaqeeyana, maadaama loo sheegay in uusan maaragtay hadda annaga noo shaqeyn, ayada laftirkeedana aan ka codsanaynaa hadda inay jawaab fiican ka soo bixiso arrinkaas. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya in ay madax qaran si ay isha ugu hayaan dhulboobka xildhibaankaasi uu wado. Waxaan si buuxda u caddaynaynaa in uusan beesha ku metelin xildhibaankaasi kalsoonida beesha beeshuna uu waayey. Aqoonyahan Xuseen Nurgeese oo ka mid ahaa xubnihii shirka ka hadlay ayaa ugu dambeyntii waxa uu warbaahinta u akhriyay warmurtiyad laga soo saaray kulankan. Labo, beelweynta hilibi daaran doole waxay si buuxda u cambaaraynaysaa falsafadda guracan ee xildhibaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku metela beesha hilibi daaran doole Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, kaasoo inta badan hawshiisu noqotay inuu mar kastaaba mucaarad noqdo islamarkaana uu ka soo horyimaado hannaanka dowladnimo ee haatan dalka ka jira. Beesha waxay si cad u xaqiijinaysaa xildhibaankaasi inuu yahay mid aan ka warqabin beesha uu ka soo jeedo oo kursiga uu ku metelo, isla markaana maalin ka mid a maalmaha inta uu xilka hayay deegaan doorashadii laga soo doortayna gaarin booqanin warna ka haynin dadka uu kursigaasi ku metelo, taas oo ah qodob dastuuri ah oo u yaalla xeer-hoosaadka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Beesha waxay ugu baaqaysaa madaxda qaranka, golaha shacabka iyo golaha dowladda Soomaaliyaba in xildhibaankaasi uu yahay mid aanan ku shaqayn talada tusaalaha beeshaasi, isagoo doonaya danihiisa gaarka inuu markasta wato, wuxuuna waayey kalsoonidii guud ee beesha. Cumar Maxamed Soomaan, Universal TV, Muqdisho.